without you, my friend. Yo, yo. Sete. Salamat kore. Long time. Salam hatta min ufuru ma angle. Horta suk salam hanu dambe se bal ka mujida. Hadid lugu so diyo wa. Ne na so wa wa wudda la xuda iga garsi yo dhahay. Niyo ani aaj islaam yo. Ana حافدي انه حمق لها كورونا بدنا كنجر اوكيال مع المرايد دي سان سو قاته مع السلامه كان حتى وعيو في لنا وينه والله بالله انا دورنا انا مال مان هذه قش ما الا لا اسكش معنا هذا اسك الدفاع ربع الله لا انت صبح وان شك قال السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله على قلبي ميلو با دوك جوجتا دمانتي سو دوادا ان خليك بنان يو دم بيس حدا شيغو مع ادي لا سعدا يابا يفتي I know you. Lockdown ku waxsta almost 2 months an xogaway sama. Markaas aan banana u dambeys. Wa markii ugu horeysay aanay caad banana arko waa sababta aan u dhareeray markaa banana arko. Weebisi. Marka maanta waxa raba in ina horta danyara banana kale yahay ina ka soo fasisto oo idi xiran shirkadda simka mu mobile allaana simka isticmaalo. Simkaas meeshii waxa socda shirkadda weyn. marka waxaan rabnaa in aan kaliyay banaanka soo fiiriyo waxa qurux badan maadaama intaas guriga ila joogteen oo waqti ila qaadanaysiin oo dabashaleen in aan haddana israacno oo waqtiga soo wada qaadano waxaan rabaa magaaladeena sida jaamo ahayd iyo qabtaato ahayd iyo sida lockdownka ibar uga dhigina aragtiin macnaha waxa ay idin tusay ma ahan magaalada cidla ee quruxdeed iyo waxas ma ahan waxaan rabaa in aan idin tuso sida jaamo ahaan jirnay iyo hadda si xaalku u naqdina aragtiin let's go This is our house. hurdal aan ku dhacay wala allo baa haa okay kan hal haba ka qabtay meesha ma xor tan midan moo ah isweel isweel oo kala ma gudbin may haa waxa ay soo qaadanay safka dhinaca ka galay oo kala inaani wadahsanay ana ka hormaray si oo kala inda dheer fiskal furfanay kaas iyo kan waa ka saa Soomaali lagu wada jiraa boo festa la ma ta facebook facebook ma mise festa facebook adiga kan mister bin soo wado kara inta fuul market ee jijibiya wallahi guys hadda waxa aan arkaysan waa moolka labaad ee ugu weyn hadda dalka aan joogno haddana xaaladiisa waa saan ay u tahay marka noo soo duciya arinta ma sahlan walaa lockdown naftuna qaaday shirkada hadda soo baxna xaafada ku laabaneena arunu inay maqloosiin laakiin waxa idin leeyahay waa maasatihiin hadda xaafada inay ku laabana liskarabaad almost meeshaan waxay joognaa 6 saacadood laftaan ee waqti iga qaadin ka warkistaas marka xaafada ku laabaneena let's go meel kale tiina si mar araba oo program yar ka leeyahay adey furuntaan inay furuntaan muumay inay maadaama lockdown uu jiro marka xaafada ku laabaneena meesha si mareena hadii aanu shaqeyso okay hadii la keyey shaqeeyay meesha xirintay waa mareena isla arkayna meesha hadda waa ka soo baxnay
almost 3 saacadood 2 saacadood bar camal wax ku dhawayn meesha ugu heysteen waa ka soo dhamaanay kaliya laftaas iristay darteed waxay la socday cabgii farxaan meel kale taasi mareena farxaan oo youtube kan macay youtube manacin ay laakiin waxa waaye qorshaha ay dadka Soomaalida iyo qaynaan ma ahan qorshe kale oo ka duwan sax ah bilaabay rabaa insha Allah waxa umaleynaa dadka isticmaala laba iyo hal amiin aniga 3,000 qodar rajeynaa ma ahan reaction ma ahan wax kale ma laakiin hadda u sii horbac waxa waaye dadka waxaan rabaa inaan lagu xadin minnoomay qiimaha uu baasboor Soomaaliga leeyahay inaan dadka baraa rabaa wadamo badan insha Allah oo lagu tagi karaa la wadaaga inta meel lagu tagi karo insha Allah inaan tagaa rajeynaa tiif haddana taaf laakiin aan waxa kuu sheegaa meel ka maqno ama ka muuqal leh exactly waxa uu gaayay waxa uu jecelaa wax unique jecelshay inaas liisi laakiin waxa haraba Soomaal runtii sheegan markay ku dhahay meel ka maqno ama ka muuqo macnaheedu waa laakiin ani kuraas oo marka dulduulays kuraas oo ani ciyaal xafadeed iga dhaaf ma kuraas ciyaal xafadeed meel fadhiisti waxaas iyo wax ma soo kulinaa ama qofka sari qofku waxa ka faa'iido ama waxa waa macna daraha sameeyna qofka faraha ka qaad laakiin ani kuraas ta ciyaalka xafadeed iga dhaaf way waka dhaaf VIP VIP waxyar raacay ma waxyar shatr raacay waa iska qurux badan tahay xataa markii dadka ku dhex jirtid kuraasta caadiga ah dhex fadhiis dadku waxyaabo badan aa faa'iideysanay yeah farxaan sidoo kale to waxa ku jecelahay wax wax dadka ka duwan u keenaa waa ninkii caleenta shaax meesha dhigay Soomaali in geenay arag intaas aanaga dhan meesha wada joognay needay niyo marka meel yar aadan kaleen aha mareena hadii ay furunta waa okay hadii kale tan I'm sorry meesha arabna dhan way xirantaabo mid ka aan qaldan way furunta ku dhawaatana moolkaana rabni way xirantay so ma aqaan taktana tima da ka badan anigu rabbi aan tala saartay anigu rabbi baan tala saartay warniyo xafadeen iska laawaneena jidii waanu ku marxeen hadda koor wadankaana ay tahay khaliifa imaada mugtah sax meel waxaa jirta maqaayad dalinyarta Soomaalida waxa isku weeymaato waxa la dhaa safraan alla marka safraan ha maqaayad agteed waxa ku yaalo dabaq ay ku qoranta magaciisa wasma barkiisa ku qoran sax macnaa markiisa waa wisma barkiisa ku qoran sax macnaa marka wax kugu cusub yihiin waxa waa saa ugu dhawaaqaysidna nooc kale way kaanaa waxa soo wacay qof asxaabtiisa kamid ah wuxuu ku dhawaarnay magaalada gashay intee joogta aa ku imaade sax ninkaan inta soo boodo wuxuu dhaamay taqaanaa niyo maqaayada joog magaciid waa hilmaam laakiin dabaq ii dhaw magaciisa ku sheegay dabaq magaciisa la mugta barakeysa kulaha abi khaliif weeyaan oo saarina sharad sharad saaciib gaabi qali video ga intaanan xirin anoo iska baashaala snapchat iska duuba iska boodbooday waxay qabsatay taleefanka si kadiisu iga damay ma idin macsalaameynin bye bye ma idin dhihin marka anyways si walba waxaan idin leeyahay dhamaantii ma maasantihin taleefanka iga damay video ga xataa inta guriga taga muusan i gaarsiinin marka mar walba waan kaga mahadcelinaa sida ugu xirantihiin youtube-kayga sida like u saartaan sida subscribe u saartaan youtube-ka dhammaantiin aadeed oo maasantihiin waxa waaye aniina muuqaal soo geliyay ugu haleeya idinkan inaan gacmaha ka shaqaysiisiina idinku haleyna mushahidiina alkiraam waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh meel walba adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay peace.